xisbi xaakimka kolmiye ee gobolkani gabiile ayaa munaasabad soo dhaweyna ugu sameeyey degmada tugo jaale beelaha degan galbeedka gobolkani gabiile waxaana munaasabadani soo dhaweynta ahayd goobjoog ka ahaa guddida kaambeynka ee xisbi xaakimka kolmiye ee gobolkani gabiile iyo maamulka degmada tugo jaale waxaana ugu horeynba mas-uuliyiin halkaasi ka hadashay ka mid ahaa hadalladoodii waxaanu jecelahay inuu xisbigeennu guulaysto waxaanu ka shaqaynaynaa inuu hogaamiyaheennuna soo baxo iyo hogaamiyayaasheennu ama madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka haddii ay noqoto muuse biixi iyo cabdiraxmaan saybici waxa inoo ballana waxa weeye maanta kaliya kulankeenu ma ahaanayo qorono gaaraan yeelanana waxaynu ka hawlgelanaa sidii aynu guusha u hantii lahayn aniga beesha anigu aan ka dhashay een ka tirsanahay een ka mid ahay een ku jiray saaka halkaa soo muujisay maxaydan caqoonteedii iyo taageeradeedii soo muujisay waan ku faraxsanahay waxaynu ka warqabnaa xisbiga kulmiye wuxuu maanta ku tartamayaa waa horumarka uu dalka ka qabtay wey waa horumarkii uu u soo bandhigay markuu kaambeynka ku jiray madaxweynaha maanta talada dalka haya mudane axmed maxamed maxamuud siraayo kii ay bulshadu inooga baratay ee waxqabadkii ay inooga baratay ayuunbuu fulinayaa hogaamiyaha shiraban ee uu inoo soo xulay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaalilan mudane axmed maxamed maxamuud siraayo oo aynu qabno inuu ka bixi karo muxuu hayay hogaamintiisana la mahadin doono insha allahu tacaala mujaahid muuse biixi cabdi midnimada soomaalilan ha jirto ha joogto amniga iyo wadajirka ummadda iyo isku calool furnaanta soomaalilan ha jiro ilaahay waxaan ka baryaynaa xanafta iyo xagxagashada tartanka xisbiyadu inuuna jiritaanka soomaalilan waxba yeelin maanta waxa aynu arkaynaa oo dabayshii ay u socotaa inaynu guurshii dhabadii guushaaka aad ku taaganahay wax yarba aynoo hadhay anu waxaan igula talinayaa in boqolkiiba sagaashan aynu ku guuraysano insha allahu dunia kariim cilmi maxamed jafogan aragga xorta star tv magaalada tugo jaale